مناسبات دهن واحد ميد لغو سوغو تيني اسكير كتر سنعيد انك ايتوبيا كواسو دب اغو لابانا يدالكو ذا كدي مركي مد سنة دا اي كو سوغنا ايين سوماليا مناسبات دهن ايوحا قوب جوغها وكيل كميد اغو افريكا اي سوماليا مدعوينا اكو فرقل بي سوماليا حبنا كتر سنقلاه وزير دا سوماليا اي ولبا مسيولين كسعودي مامولكا كو فرقل بيت سفيرك إثيوبيا وفريا سوماليا مقتار محمد واري أو ننكي سهلا يا شاعك قاضي إن عيدك إثيوبيا أي مرو البقر بيستاق أمو جندونان دولود سوماليا دي ولبا شعب كهذا سي أي كاقات كهذا دقالم يا شاء الشباب تو سلبريت زري ماركابل اتشيفمنت waxaan rabaa inaan kula dabaaldego ciidamada Ethiopia ee dhameystay waajibaadkooda kaga aadan howlgalka ATMIS muddo sanadka kuwaas oo muujiyay karti iyo geesinimo kuna gutay waajibaadkii la saaray si wanaagsan oo ay kaga soo dhalaaleen kuwaas oo ay qayb ka yihiin ahdaaftii iyo qorshayaashii loo dejiyay iyaga oo maray hanaankii ay ku furin lahaayeen qorshaha howlgalka midowga Afrika ATMIS ee Soomaaliya iyaga oo furinaya caadiga qaramada midoobay wakiilka xogeyaha guud ee midowga Afrika ahna madaxa ciidanka ATMIS محمد علمي سيوف ايه وحا وشاعة كاقاذي ان عيدك إثيوبيا مرولي باي دور وين كل هايين دقال كدل كلاقو ساريو دقال مياشا على الشباب اسل مركان هاتن وحان كدوني نابو يري ان اي سيلة بجباران This occasion serves as a moment to reflect on the contingents munaasabadan waxaan kaga mahad celinaynaa ciidamada Ethiopia dadaalka ay ku bixiyeen soo celinta nabadda iyo xasiloonida Soomaaliya waxaan rabaa aniga oo kaga faa'iideysanaya munaasabadan kuna hadlaya magaca howlgalka midowga Afrika ee ATMIS inaan idin kaga mahad celiyo kogoonaashiina gudashada waajibaadkii la idin igmaday taageerada Soomaaliya aad taageerteen waxay gaartay horumar ballaaran oo ku aadan dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab madaxweynaha maamulka koonfur galbeed Soomaaliya Cabdiciis Xasan Maxamed Laftagareen oo ugu dambeeyay munaasabadan hadlay ayaa waxa uu hoosta ka xariiqay in ciidanka Ethiopia ay kaga mahadcelinayaan dagaalka shabaab ay kaga saareen qayb ka mid ah deegaanada koonfur galbeed Soomaaliya isla markaana haatan ay ka rajaynayaan in ay ka qayb qaataan wajiga labaad ee dagaalka dalka lagu saarayo shabaab amniga iyo iskaashiga joogtada ah ee Soomaaliya lagu soo gurmanayna qaybta ugu muhiimsan yey ka ahay saal la socotaan 2007-dii yaa ciidamada nabad ilaalinta ah ee markii horena Amison la dhigi jiray haddana ATMIS la yiraahdo yey yimaadeen oo soo galeen dalka Soomaaliya oo dhan waxay marayaan 16 sano 16 ka sano waxa joogay oo dadka Soomaaliyeed dhibaatooyinka ku hayay waxay ahaayeen xadgudubyada caalamiga ah ee magacyada kala duwan la soo baxaysay maalinna marxalad gooni ah iyo dhibaato gooni ah la iimaaneysay ee ahaayeen waxay u yimaadeen inay dadka Soomaaliyeed kala shaqeeyaan amniga kala shaqeeyaan sidii balaayadan uga badbaadi lahaayeen kala shaqeeyaan sidii dowladnimadooda iyo sharaftoodii iyo karamadoodii ay ku soo noqon lahayd intaas iyo intaagnaayeen muddo 16 sano ah way maanta intay joogaan waxyaalaha faa'iidada ah ama muhiimka ah oo dowladihii afrikaanka ahaa ay u soo gurmaday Soomaaliya ay keeneen nabad ilaalinta ah waxaa ka mid ah la dagaalanka shabaabka tababarka ciidamada Soomaaliyeed sidaasoo kale waxa la mid ah taakuleynta iyo taageerada ay shacabka magaalooyinka joogan taageerayo u gurmanaayo biyaha iyo cunadaba ka caawinaayo markii ay waxyaalaha samafalka ay yimaadaan ugu dambeyn wakiilka xogeyaha guud ee midowga Afrika ahna madaxa ATMIS Maxamed Cilmi Suyuf ayaa waxa uu booqasho ku tagay qaar ka mid ah isbitaalada ku yaala magaalada Baydhabo kuwaas oo gacanta ku hayaan ciidanka ATMIS gaar ahaan sector 3 ee Ethiopia isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Sudanese sida uu hore ugu guuleystay saddexda sano isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya ayuu u haantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed waxay heleen baaris qalliin daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen